waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin kala soo qayb galo. Hortiina aan u imaado in aan uga arrinsanno xaaladda abaarta ba'an ee dalkeenna ka jirta iyo sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna tabaalaysan. Mudanyaalii marwooyin, dalka waxaa ka jirta abaar aad u baahsan oo saamaysay dad iyo dunyaba. Malaayiin ka mid ah shacabkeenna ayaa wajahaya xaalad cunto iyo raashin yari ah oo aad u daran, guud ahaan gobollada dalka kadib markii ay baaqdeen roobabkii la filayay. Dadka waxaa dhaafay oo abaartu dhammaysay xoolihii ay dhaqanayeen. Wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay, waxaana halkii ugu sarreysay gaartay biyo la'aanta. Gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyey xaalado dhimasho oo ka dhashay harraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan, ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn, taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u ballaaran. Waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin iskutashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeenna abaartu haysato. Mudanyaalii marwooyin, bishii November ee sanadkii la soo dhaafay waxaan ku dhawaaqnay in dalku ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah oo ka dhashay abaartii sii baahaysay. Tan iyo xilligaas ma muuqato inay xaaladdu ka soo raynayso. Taas beddelkeedu, abaartii waa ay ka sii daraysaa waxa ayna saamaysay malaayiin dad iyo dunyo dadkeenna ah. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu gargaarayo dadkeenna tabaalaysan. Waxaan dhisnay guddi gurmad qaran oo isu duwa dadaallada lagu caawinayo dadkeenna Soomaaliyeed. Golaha xukuumaddu waxay qayb ka mid ah mushaarkoodii u gooyeen gurmadka abaaraha. Caalamkan waxaan u dirnay baaq iyo aan ugu dalbanayno in ay soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan in uga mahadceliyo dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah iyo hay-adaha oo ilaa hadda ka soo jawaabay baaqyadeennii, kuwaas oo bilaabay in ay gargaar soo gaarsiiyaan shacabkeenna abaartu wajahaya. Hase yeeshee, Soomaalidu waxay ku maamahday biyo, sacabadaada ayaa looga dhargaa. Waa inaan isku tashannaa. Alla subxaanahu watacaala wuxuu noo ballan qaaday qofkii wax bixiyo inuu beddelkiisa helayo wanaagaas uu bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa dad caan ku ah isgargaarista, deeqsinimada iyo damqashada. Marka ay xaaladdu sidan oo kale u adkaato, waxaan uga bixi karnaa isku tashi iyo inaan isku gurmanno. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo dad badani isu ku hayaan, balse waa in aan doorashadu naga mashquulin gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna. Sidaa darteed ayaan maanta isugu kinyeeray shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeenna iyo caalamka ugu soo jeedino xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu hayso. Waa in aan bilownaa olole ballaaran oo tabarucaad ah oo qof walba ku deeqaya waxa uu awoodo, Ilaahayna uga baryayno inuu beddelkiisa u siiyo. Dunida waxay na caawin kartaa marka aan annagu iscaawinno. Waxaan Alla subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado, abaartana noogu beddelo aaran iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin, shirkan wuu inoo furan yahay.